بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن كسر هذا برنامج كيني دبك هذا الغيبتن وحي انو كغا حالي دونا حوغم مهمة او كسابسن ارمها صوماليا اذا مدى ديغان كالصومالي دا اليو بوريس كايا لغوصو ورمايا ان لوحل ساري ارمها دورشوين كالصوماليا غارهان دورشا دا كدعي دونتا كونفر قلبه سيدو كالي وفتي بلادان ويثوبيان وهقامين ايا مدحوين ها ديغان كارمضا شمالس أبديسة أيها إيه ونتقي مقالة مقدشة عاصمة الصومالية كلما أيها لقاتين مسؤولين تقوص الرئيس الدولة الصومالية الرماسي أيها نبرنامج كينا قدهان تبا كل فقور دونا وحايلت شوغا صاحب كي شامع حسن عبد الله أما شامع قلب ونكسودة وينيا أكوها رينا الرماها ليو بوليس كي يكونفر قلبات هيا سودو إن بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا قدهان بشعبك الصوماليات ميركستي شوغا محمد السلام الله عليكم إن نيو هرت النور moogtahay waxa lagu jira xil yar xasaasi ah lagu jira oo waxyaalo fara badan ba maartay iska soo baxbaxaya in sida ila xogogaal ay noo xaqiijiyay 9kii bishan ilaa 12kii bishan wafdi ka socda maamulka koonfur galbeed yaa wuxuu ku sugnaa maxan ku leeyahay magaalada guday ee xarunta gobolka shabeelle iyo saraakiil ka socota ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed oo maxan ku leeyahay gaar ahaan qaybta lixdamaad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maamulada koonfur galbeed iyo maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxa la yiri waxa yeesheen iskaashi dhinaca amniga ah ma yeelan karaan ha way yeelan karaan ha Mustafa ma goboladiyada Soomaaliya isagoo dawladda dhexe Ethiopia ay ogeyn buu xirin ha wala sameysan karaa waa arrimaha deegaanka Soomaalida oo gaarka iyo xuduudahooda amniga inay ka wada shaqeeyaan ciidan gaar ah u leeyahay hay'adihiisa gaarka ah marka uu leeyahay kayn marka wixii aan dawladda Ethiopia wax u dhimeynin oo dhan ee amaanka deegaanka Soomaalida iyo maarta xuduudihiisa xoojinaya de waa caadi uu gali karaa heshiisaas tan kale da Ethiopia meeshii militarygeedii baa joogaba Soomaaha oo wax lidi ka ah oo maarta da kaga imaanayahay ma jiraan waa heshiis dhinaca farsamada iyo amniga ah oo deegaanka Soomaalida iyo maamulka koonfur galbeed dhexmaraya weeyaan waxay tageen wafdigaasi dawladda deegaanka Soomaalida tageen mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida halkaas kula kulmeen mas'uuliyiin heerkoodan adag weelo kulmay saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdamaad ya iyaguna meesha joogay tan iska weliba qaybta lixdamaad saraakiishooda ah halkaas kulamo xasaasi ah ka dhacay adigu wax la wadiyo wax la wadiyo wax la wadaba waxa la isku afgartay oo dawladda koonfur galbeed maamulka koonfur galbeed ba meesha wuxuu geystay codsi iyo cabasho ah in laga taageero arrimaha doorashooyinka iyo xoreynta gobolka Bakool doorashooyinka koonfur galbeed la filayay inay ka dhacaan tii federaalka Soomaaliya doorashadii halka dhinaca haydee saddex maamul qabsanayeen yaa soo lama rabin in la qabto saddex maamul la qabsanayo koonfur galbeed baa ku jirtay Soomaa ma lagu dhawaaqay la qabanayo tema adu hadii la rabi dibna loo dhigo dibna looma dhigin markaas waxay ahayd moogtahay waxaan ku yiri 12kii iyo 9kii bisha iyo wafdiga ka socda koonfur galbeed iyo meesha tageen qorshuhuna wuxuu ahaa dawladda 7 bishan January ilaa 14 January inay socoto doorashada magacaabista golaha maaraytay sanadka moogtahay wixii markaa diwaatay isqaban weyday koonfur galbeed waxay tiri anagu amaanka kuma filin ciidanka dawladda Soomaaliya ee ka socda qaybta lixdamaadna lama aamini karay dhahan oo maxaan ku dhahay qaar waxaa ku jira aan la aamini karay iyaga la weydiin kulay taa iyaga la weydiinaya lama aamini karay dhahan mas'uuliyiinta koonfur galbeed baa yiri xogta anigu aan kuu sheegayo waa xog rasmiya weeyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdamaad yaa si dhab ah maaragtay ila wadaagay idinka idin ma aamini karnay dhaheen haddaan nahay madaxda koonfur galbeed saraakiisha qeyrka adigu qayb ka mid a saraakiishaciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta lixdamaad ciidanka lixdamaad mahe taasaa marka waxay keentay ha in intay aamini waayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo markaas sida hadalka iiga muuqata sargaal ama laba sargaal ka dudsan maamulka koonfur galbeed in maxaanku idhaahdaayto ay goday aadaan oo dhahaan waxaan rabnaa ciidanka liyu booliska deegaanka Soomaalida yaan aaminaynaa doorashada ka dhici doonta baraawe iyo maxaan ku yidhahdaa ayto halka iyo in maaragtaayto halkana naloo xoreeyo xudur oo la wareejiyo sababtoo ah maamulka koonfur galbeed waxay leeyihiin ciidankii dawladdu tallaabo inay qaadaan ma rabaan oo way joogaan iyagu meesha jooga iyo al-shabaab caradii wada qabsatay sidaa daraaddeed anagu waxba u dirsan mayno al-shabaab hadda caradu haysa doorashada laga hadlay maxay tahay yaa taa iyaga la weydiinayaa marka shirkaas adigu taariikh 12 buu soo gabagabeeyay 9kii 10kii 11kii iyo 12kii
أفر مالبوط وحاكاق قلي سراكيشة هيدها أمانك إيه دولد كونفور قلبيت إيه دولد ديغانك الصومالي ذا إيه مسؤولين كسعوتي واحد قيبة اللي حدماد عيدن كحوق دالك الصومالي تيان الوكر صوني تيان الوكر صوني قيبة سعوتها يدور رموه ذا هي وحي مركة سكو أفقارتين walla bada dhinac isla garteen oo qalinka ku duugan oo biya kama dibcaana in cutubiy ka tirsan ciidamada liyu booliska dawladda deegaanka Soomaalidu ay si toos ah uga hawlgalaan dhulka uu ka taliya maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan saddexdiisa gobolba bakool oo gabigeedu hadda xoreen u baahan iyo shabeelada dhexe iyo bay oo iyaga naftirkooda meelo badan oo kamida ay shabaab ku joogan ahmiyadda koobaad waxa la siinayna waa arrimaha doorashada waxa xusiisun mudan in uusan heshiiskan ama wada hadalkani uusan ahayn markii koobaad iyo kii labaatoona ee uu ahaa muddo wax soo jeetamayay oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida kadibna loo saaray way siiqanaan labaas way siiqanaan haa in waa isku maamul bay ka tirsanayeen Soomaa Muqdisho in maamulka Muqdisho ka wada tirsanayeen Soomaa kuwa xilligii markii uu ahaa intan Cabdiciis lafta gareen laga dhigin madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii jeeno haddii madaxweyne Mustafa Sall kama tirsanayn maamulka farmaajo farmaajo ka tirsanaa oo isku xukuumad ka tirsanaa oo Koonfur ma taas marka waxay doonayba ha noqoto in adigu way wada hadleen labadooda marka heshiisyadii iyo wixii ay ku wada hadleen dhaqan gelintiisii hadda la gaaray xilligeedii 12kii bishan aan la soo afjaray waa sida xogta anigu igu siiyay goor kasta ama anytime na ciidanka liyu booliska way soo galayaan maamulka Koonfur Galbeed marka ay soo galaan waxa weeye inay dacal ilaa dacal uga baxaan marka yaani muhiimadda hadda waxa culayska keenayna waa arrimaha doorashooyinka oo yar maareeytay xoga ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa maxaan ku dhahay to okay laba ii kala qaad marka halkaan ku waakay jaamac laba ii kala qaad heshiiska noocana ee ciidamada liyu booliska dagaal bay galayaan dhimasho ay imanaysa dhaawac baa imanaya waxaa laga yaabaa in iyagu laftooda dhibaato ay geystaan gudihii Soomaaliya ay galayaan Koonfur Galbeed bay galayaan ilaa Bara way soconayaan baa tii inta badan Koonfur Galbeed waxaan ognahay in Al-Shabaab ay haystaan dagaalle inay galaan baa la rabaa arinta noocaas Mustafa sida aan ognahay iskama gali karo la Cabdiciis lafta gareen iskama gali karo oo midna Addisabu ku xidhan yahay midna Filla Soomaaliya ku xidhan yahay labadaasi haddii hadda la oran lahaa dani oo kala galay ama axmed madoob aa kala galay waa la rumaysan lahaa laakiin cabdiciis xasan maxamed iyo qorqor iyo cali guulaawe midkoodna ma gali kara heshiis noocaas oo ciidamo dal kale ka imanaya ay ku soo galayaan gudaha soomaaliya arrintan ma filla soomaaliya iyo maaragtay arad kiilo ba ka wada socda labadan maamul oo fudaynaya sida miya mise waa wax iyaga u dhaxay anuu xogta aan ogahay ma aha taa kuma jirto wax filla soomaaliya iyo kiilo la yiraahdo kuma jiraan laakiin waxaan ogahay anigu inay labada maamul gaar u tahay waa suuragal de ciidamada saraakiisha kala duwan ee labada dhinac waa aniga hadda kula qaybta lixdimaa saraakiil ka socota yaa goday la tagtay aniga sargaalkii shirka ka qayb galay ee meesha joogay ee kamid ahaa saraakiishii hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kamid ahaa yaa aniga warkan ilaa wadaagay oo warkan ii sheegay maaha mid maxaan ku yahaydo een dad iska caadi ah oo kale iyo askar caadi ay noo soo gudbiyeen maaha ay marka macquul ku tahay xogtaasi sidoo kale jiri karto baa oo sababta ciidanka deegaanka Soomaalidu ilaa xamar bay tagayna ka hawlgaleen laakiin dawladaha oo gaal labada dawladood booga maamulka deegaanka Soomaaliya maya military Itoobiya shaqo kuma lahayn military kama hadlayo marka laga hadlayo ciidanka dawladda deegaanka Soomaalida ma iyadoo filla Soomaaliya aan ogeyn bay ciidanku halka tagay hadii loo baahdo haaho markii amni la sugayo markii gobolkan bakool qabanayeen ee bakool iyaga qabtay xoreeyo ashaab ka saaray Soomaa حسن بقى وقال لك ها هي كادي الشباب مركه اللي هي هي ايغا كساري اما ها اوغاد ام يوسف اوغانين مامول كان ديغان كسوماليد ما دام او حدود للي هي وخينا هورتا وا دولكي سوماليات او نينكا باي يا بكول جوغا يا كان جوغا ما خانكو يراها ايتو شبيله هورتا فرق او دخايو او دد لو كلا ترجمانايو ان بدن ما اها لكن مركي دينا امنيغا اي كلوغ ليدهي وحن waxa weeyaan inta badan way iska soo gali jireen sida caadada ahayd hadda se heshiis ba jira labada maamul u dhaxaya wixii inta dhaafsiisan iyaga soo weydiinaysa wixii inta dhaafsiisan ma idin og yihiin filla Soomaaliya iyo maxaan ku arabti kiilo kuwa iyaga soo weydiinaysa aniga hawl ay taan lama aha laakiin waxaan ogahay anigu inay labada dhinac heshiiyeen iyagu inay isku afgarteen in ciidanka liyu booliska iyo maxaan ku hadaayto ay taageeraan maamulka Koonfur Galbeed iskaashi dhinaca military ah oo lagu sugayo amniga doorashada Koonfur Galbeed si taas ay u dhacdana in
كو جبل كي بقول وجبيها هم بقعنتي دولة كبحي إن ما رتاعت الدبلو جسوا عليه كو إن أيضا كي دولة دو أي باس كذي جبان تتلبا قيبت الحدمات وما ملك كونفور قلبيد وسن لش غينين تاسينا أي كانت محمد كل هذا واحد هذا السعودة مركب حوي ciidan ki konfur galb ciidan ki maamulka konfur galbeedna kuma fil la deegaanka xoreyntiisii ciidan ki dawladda ee meesha joogay oo iyaga naftirkoodu aan tabar iyo tayo badan lahayn maamulki konfur galbeed ba ka soo booday oo ma aqaan saraakiishi ba isqoomeen taasi markaa waxay keentay inay halkaas u qeyra dirsadaan inay yiraahdaan nimanki maaratay ee waagi horeba meesha nala xoreeyay noo soo dira tan labadan inna waa saaxiibaan ku dhig mustafi iyo lafta gareen oo waxaan ku yiraahdaa ay to waa isku maaragtay marka heshiiska saas u jira saas u jira wixii ka gooniya heshiiska shabaab badarteed bay u galayaan mise doorashada darteed haddii doorashada waa doorashada fiir amniga markii leeyahay al shabaab ma doonaysanay doorasho dhacdo doorashada laba laakiin kala qad in al shabaab la xoreeyo iyadoon doorasho laga hadlaynin oo al shabaab baad gobolka naga soo noqoto raad labada isku jiraan labada isku jiraan ninka doorashada ilaalinaya arshabna wuxuu yahay ninka arshab xoreynayna doorashadana uu ilaalinaya meel waa amni aad boo u mahadsan tahay arintaasii lafta garan in uu ku kalsoonaan waayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybtii lixdanaad ee agaas ka howlgalaysay jigjiga iyo maarta godayna uu ciidamo maaragtay u doonto say ku tahay isaga wallahi say la weydiin say ku tahay waan uma garanaysaa aad u mahadsan tahay heshiiskan marka ma wanaagsan yahay mise wuxuu yahay markii la fiiriyo dhinac markii laga fiiriyo de waa nooc faragelin ah yuu faragelin kuyahay dowladda soomaaliya faragelin kuyahay sababtoo ah ciidamada etoobiyaan waa joogeen moogtahay kuwiiliyii booliskan in lagu soo daro haddana maxaan ku idhaahdaa to inkastoo dowladda soomaaliya ayna faragelin u aqoonin buu xagga etoobiya ka yimaada haddana kulli anugu waxaan u arkaa qayb ka mid a faragelimaha dowladda soomaaliya lagu hayo qarannimadeeda oo maxaan ku idhaahdaa to nin waluba ninka ciidanki xoogga dalka soomaaliyeed la shaqeyn waaye ee liyii boolis baan la shaqeynayaa aanu ma garanay meesha u socda aad baad umahadsan tahay way waa si fiican halkaa bal aantaana ku hakinno aan u imaano wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha oromiya shamales abdisa xaggay tagayeysa la kulmeen wafdigaas horta niyo sida la xaqiijinayo maxaa weeyaan saddex xubnood bay ahaayeen ko madaxweynaha deegaanka oromada taliyaha guud ee ciidanka dalka ethoobiya burhanu jula ha haye iyo sargaal kale oo ka tirsan ciidanka maamulka oromada anu taliyahooda inuu yahay iyan kale ma aqaane saddexdaa mas-uul ba adigu meesha tagtay sidii la sheegayo taliyaha ciidanka liyu booliska ama liyu xaylka oromada iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga ethoobiya iyo madaxweynaha deegaanka oromada saddexdaasun kulley waxay tageen filla soomaaliya ay tageen taariikhu markaa 15-kii bishan waa maalin ka hor marka waxa weeyaan halkaas adigu waxay kula kulmeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxay isu sheegeen ilaa iyo hadda lama garanayo laakiin waxaa la fahamsan yahay in ay ka wada hadleen madaxweynaha bas ila kulmeen mise madaxweyne iyo fahad bay ka wada kulmeen adugu wixii filla soomaaliya joogay muhiimka ahaa anigu hebel bay la kulmeen iyo hebel bay la kulmeen hadda masi kala dhahayo laakiin intii muhiimka ahayd farmaashiya fahad kee muhiimsan horta waa labadna muhiima labadooda ya ma fahad baasha muhiimsan sababto ah farmaasho meesha waxaa ku haya waa fahad marka adugu halkaasay kula kulmeen maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiintii filla soomaaliya oo madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo ugu horeeyo arrimaha la fahansan yahay inay ka wada hadleen ama xoogaha soo baxaya wuxuu yahay arrimaha doorashooyinka soomaaliya dowladda ethoobiya kaalmada ay ka geysan karto dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ethoobiya dhaqaalaha ay maamulka oromada muxuu geysanayaa marka adi maamulka oromada wuxuu wakiil ka yahay ugu soo diri weyn maya maamulka oromada laba waxyaalood baa isu saaran qaadka la geynayo soomaaliya kow iyo amniga doorashada dhaqaalaha arrimahaasoo dhan weeyaan eeg waxaa la ysku qabanayaa oo meeshii la wada gelinayaa laba wax oo cir iyo dhul kala jooga jaadka ka imaanaya deegaanka oromada haa deegaanka oromada ka imaanaya ee maanta kootada oogu xidhan maxaan ku idhahdaa oromo koota loogu xidhay iyo oo maxaan ku idhahdaa canshuurta in laga dhimo ah taa beddelkeedana dowladda soomaaliya ay taageero dhinaca ma dowladda ethoobiya ay taageero dhinaca maaragtay amniga ay ka taageerto doorashada dib usoo noqoshada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maadaama hadda xaaladda ku adagtay oo heshiisi ay galaan marka saraakiisha ciidanka militariga waftiga marka ma taliyaha guud ee ciidamada hogaaminaya madaxweynaha deegaanka oromada hogaaminayay waxaa qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka difaaca dalka ethoobiya jenaral burhanu juula taliyaha ciidanka maxaan ku idhahdaa saddex nin oromaya haa saddex nin oromaya taliyaha ciidanka maamulka oromada saddexdaa sargaal bay ahaayeen dhinaca kuwan dhinaca amniga waxyaalaha ay u baahan tahay dowladda maxaan ku idhahdaa soomaaliya ee in laga taageero ay u baahan tahay yay qoranayaan oo iyagu qorshahoodu ahaa intaa kursi maan bay joogeen magaalada waxay joogeen saacado kooban bay joogeen
كنا وحو سنتها يري يعني ما دام أنا أن عيدا كي دجان كرمضان أنا أن حكومه عيدا كأقول بدن هذا إثيوبيا الربع إنه مارتي دقاقنا يجي هاي عيدا كرمضان يلا فيلا يا إنه راس ودرو سير عيدا كمارتي ليو بوليس كأكله هذا نساسو ته هذا إن مارتي لين دقارها مارتي عن شورتي شاتك إن لجهر قيسيو يعني ووح كافية كل ديري أدو كل فوق دولة الصومالية يوم مركب مرات فيروس وحيالها مارتي لولا إيماني قدومي قبل يعني توي ما دوحوا له شات كنا جرب قيسي أنكو صادرها أسكره أدو ما صنطة جامع وعي وضم بين مدحوين هديك الصومالي ورئيسي شلي أنك هذا يعني في أول وسي مركب كهذا يعني أرمها دور شوي كصومالي وحبل جوي دي وحيلي أنا جيس كده يدولة إثيوبيا حتى الشقة هي شغل أي كل هذا هاي متشر أرمها دور شوي كصومالي وهذا شارك يجا ويجي ورتي بيرف بوراقة شرتي هذا نوراقي وان كده إني وحبي يراته أريمه هدور شوين كودي سكر الدورانة يعني سي مارتي معمول له كل يهين أنا كشقيه شغل كمل هذا نتوب بيان هاي هذا ديجا سوالف عنا إن مستوفى سدا إن لها حقها إن إسواب حياة سي سكر نيسا تما وحوا سياسة دوي الحينه حليه ولا ما بقى عنو ده هدور سوالف يا سوالف اللي هذا الدنيا خدها لبا أنا ما قانو إنه ده حكومة صابته واحد وير سياسة أو هوش هذا نوي وتان أفكنا وحوي قلال قلال بواحد ليان، yeah. أفكنا قلال قلال بواحد ليان، سؤال كنا قلال كي كليان، يو بفسي شيء ده هذا هيوي، هرنا هوش يسوقه تقلال لو كليان، مركو حوي واحد سوق قد ملها واحد سو، وحوي سياسة دوي، والحين مزبيني ويريو كلام محمد كل هذا تذكى شعره إدارة، رأى هذا حوي أنا وحوي فرق الماء قانون سوماليا، بالكوارن دور شو دوبل، يا. ما هذا وان ودور شوين كده أفريقيا دي واتو ربعين وفرماش تدك وقبته واتيه رأي أحمد بدو سو قبته واتأهدا رهتني إثيوبيا قبسته وواحد نوع عاسوية نوع بدك يا شعل بوري واجي سياشن لو ذي كوني اللحدي سما المغرب تشيرين إن هذا ودي ريد بنو مرايني هواي راي ليش هاي هاي نوع كبر كتشوين ما قالها كوا الشباب قلنا ما هنا كوا محكمة ذي هي تيم قالوا كسود ولا ما هنيش تتك نوعية way waxa la leeyahay yarka arka hadda waa sidii kale waxa way kuwan hadda Itoobiyaana Abiy Ahmed waxa la shacabka ay waan ku dooranayna doorashada qabo wakiil Mustafa Shalay inoo sheegay ila 100% baan guuleysanayna odaygana ha bahalkeena dadka jacayl ay sii gaadaa Abiy waad waa waa guusha madaxweynaha Uganda kadib Yoweri Museveni oo markii lixaad loo doortay madaxweynaha dalkaasi ama loo doortay markii lixaad buu yahay 1986 ilaa up to now oo hadda 4 sano dambe ama 5 sano dambe loo cusboonaysiin Yoweri Museveni oo dhowr iyo 7 sano jooga ninka la yiraahdo siyaasa fawarki oo isagana inta aan la ku dhig jooga ninka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo isagana inta aan leeg jooga saddexda madaxweyne iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi baa la soo gara fariisii waxa la yiri saddexdan madaxweyne role model u ah madaxweynaha Soomaaliya Soomaaliya tariiqaas buu higsanayaa inuu qaado aduun ma isleedahay arinta waxba ka jira ha isaga ka jacal waliba saddexdooda isaga kursi jacal saddexdooda haduu helayo حويان سومالي دم انتو لاي هل قف اوسن كبت بادي كون دادكو دو يبدينيان موقتا ساقا هل قف او سومالي او نولان لها مجلو هديل لو كرسي يالي سوق رب لغا امد سومالي وحقيق تاس مركسي داس من مدى شغل نغلا ساقا ما شم بقول او غورنك كرسي عالي تاو حقيق ايه سابتوا سيد الوقت دورتي او بي هاي يا سيدي امد سومالي دو هاي qof qiimeyn waay rabitaanka iyo dareenka umada Soomaaliyeed dad baa u dhintay isaga daraadii wixii qiimo ahaa wixii soo dhaweynaha wixii umada Soomaaliyeed ay mareen dib iyo rafaad taageeradiisa ay u mareen qofka intuu qiimeyn waay sariirta hoosta ka galay la xidhay maxan ku ilaahdaa ayto afawarqi la xidhay isaga 500 goor ka hursay way aad baa maasaday xalay life ba soo gashay muddo ku jirtay waxa falqayn ku sameeyay ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed maxaad ka wada ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waa kala loo maxay kala yeen markaa ciidanka farmaajada wuxuu la mid yahay ciidankii qanyari iyo waa ciidanka farmaajada markaa wuxuu yahay ugu jooga waa kuwan dharka kala qabadii iyo dadka nooca kuwa hadda macaalay nabad sugid waa ciidanka farmaajada xitaa ya nabad sugid lagu sheegay kolkii hore hadda ciidanka xogga dalka Soomaaliya ama ciidanka qaranka ay ahaayeen hadda ciidamadan la sameeyay oo dhan farmaajada uma sameeyeen diya ciidan umada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uma sameeyeen kursiga inuu ku xagsado iyo xogga Soomaaliyeed sheegay markaa waa kuwa وكوي حلقي حسن شيخ يو هاد انت يارد دنب ليلة هذي ايو حيالها النوع عاسة
gorgor kayin ay kuwaas laga yaaba oo maartay inay wali ay nabad qaban laakiin hadda ciidamada intii farmaajo joogay wali sameeyay wax ciidan xog dal Soomaaliyeed ma ciidan loogu tala galay tema waxaas dhan waa ciidanka farmaajo sameystay askariga Soomaaliga ah ee muwaadinka ee dalkiisa u shaqeynaya laakiin calanka Soomaaliga garab wada hadiis waa wax ku maxaan ya ilaahay qan ciidankan uu sameeystay farmaajo waxba kama duwana ciidanka milishiyadkii maxaan ku leeyahay USC iyo SBM iyo SDM iyo RRA iyo niman af ku xogle shaati madow shaati gudid muxuu aha ciidan buu tii Soomaahayn sayalaha ciidanka Soomaahayn ciidanka umada Soomaalida ka dhaxay u aha aniga garoonka lagu magacdarbayno haa kuwana waa sidoo kale dad maqasho hara macad iyo hamar raac maxaan ku leeyahay to in shabeel muxuu gargo waxa soo dhan ciidamada farmaajo wa confirm hadu saartamaan isagu sameeyay ugu saartay maya dhaqanka maya hab dhaqanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay u dhaxayaan muhaafad iyo mucaarad ba Soomaali garan mucaarad iyo muhaafad ba markay waardiyeeyaan ninka liyaado Cabdiraxmaan Cabdishuur ay waardiye ku noqdaan ciidanka liyaado Haramacad ay Xasan Sheekh u noqdaan ee inta milishiya beeleed ka mid waliba oo wata laga qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan ka tirsan loo geeyo oo ay sida amnigiisa ku sugaan oo maxaan ku leeyahay ay iska siibaan shaatiyada ay farmaajo ku buufsadeen iyo maxaan ku leeyahay in sawirrada farmaajo ay dhabarka ku dhigdhigsadeen markay iska siibaan ee ay mucaarad iyo muhaafad u wada adeegan qaranka Soomaaliyeed ila qaranka Soomaaliyeed qof ma aha moogtahay markaasan uu aqoonsanaya ciidanka ciidanka ma ciidanka umada Soomaaliyeed inay yihiin laakiin ninki shaatiga farmaajo dhabarkiisa ugu sawiran yahay calooshana ku wataa Soomaan garan aniga ciidan xogmaa waa maleeshiyaad marka waxa weeye nin la nin samaystay koox nin samaystay kada xogmaa marka labada ciidan maanta tii kuwa farmaajo ka xog weeye ciidan xog baa jira wixii waxay noqdeen waxa ay noqdeen nimanka hadda fiiri kuwii lagu galay meesha maalmihii hore dhan ka warwareegayna moogtahay wax ciidan xog leeyahay oo kuwii de lagu galay wadaadada suufiyaashi hadda Nairobi joogaan baan u baahan waa magacyadooda qoladii dhisa maray joog ha kuwii soo caayay soo shalay ma aha ciidanka farmaajo un bay ahaayeen waxa kalku horeba hadda xaqiiqda anuu afkan hadda kale iyada oo si cad public loola taagan yahay banaanka yaad arki doontaa kalsoonidii Soomaalinimo iyo dimuqraadiyadii iyo dawladnimadii iyo ciidankii iyo wax kasta oo qaranimada Soomaaliya ku ismanayd farmaajo toogtay barqacad daawadayaal halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban intaan mar kale kulmi doono nabadgelyo.